maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in biyaha laga saaro wadooyinka qaar ee Muqdisho oo roobku biyo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kormeer ku sameeyay wadooyinka biyaha laga saaray oo ay ka mid yihiin wadada Ceelqalow, wadada kilometer 4 ee gasha gigada diyaaradaha iyo agagarka Skol Bluesia, iyadoo kormeerkiisa uu ku helinayay agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilcisoo celinta gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow. Gudoomiyaha ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, isagoo ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Waxaan kormeer ku joognaa hadda wadada dugsiga booliska ama akademiyada booliska, meeshii ay biyuhu fariisan jireen oo u dhexaysay isbitaalka Yardameeri iyo wadada. Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin, roobab isdaba joog ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen wadooyin badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa mataqaana looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuuc lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa ilaahay mahadiis roobabka socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin. Marka khasaarooyinka roobabku ay keenayaan oo ay ka mid tahay in guryaha ay ku dumaan, ay ka mid tahay in dad waxyaalo ku noqdo, ay ka mid tahay wadooyinka inay xirmaan ama ay raf noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa khasaarooyinka roobabku keenayaan. Runtii marka in muddo ahba roobabka iyo daadadka iyo mushaakilaadkaas way nagu soo noqnoqonayaan, laakiin mar walba annagoo kaashanayna bulshada gobolka Banaadir ayaan u babac dhigaynay. Alxamdulillaah waa ku guuleysanay. Maantadan hadda meelihii muhiimka ahaa, wadooyinka muhiimka ahaa dhammaantood waa laga nadiifiyey, biyihii si caadi ayaa loo mari karaa. Sidoo kale roobabku waa socdaan oo haddeertaanba way qoyan tahay, dhulka oo dhan waa qoyan, roobabku waa socdaan. Saacad kadib roobaa soo da-aya. Marka alxamdulillaah anaga yani roobka inaan celinno awood uma lihino, minallaahi waxa ka socda waay. Laakiin wixii karaankeena inaan wadooyinka furno oo aan mataqaanaa wixii aan qaban karno aan qabanno ayay mas-uuliyaddeena saaranna ay tahay. Marka yani maadaama xilligii roobabka xagaayaha lagu jiro, xagaayuhu ay si zaa-ida u da-ayaan, bulshada gobolka Banaadir waa uga mahadcelinayaa dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan oo sida ayaadna noo caawimayaan, noo sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal ugu jira sidii uu u soo celin lahaa bilicda caasimadda iyadoo wadooyinka qaar ay ka soconayaan dib u dhis. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.